madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilay ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu bayaaminayay wajigii labaad ee mashruuca horumarinta cilmiga iyo barnaamijka cilmi wadaag oo uu maalgeliyay midowga yurub ama EU, kaasoo saddexdii sane ugu dambeeyay ka socday dalka Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland waxaa kala qayb galay munaasabaddaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka midowga yurub ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare, hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada iyo dadweyne kale oo lagu soo casuumay. Madaxweynaha Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay dardargelinta kor u qaadista mashaariica horumarinta cilmiga, gaar ahaana mashruuca horumarinta cilmiga iyo cilmi wadaaga. Siiba waxa uu ku dheeraday madaxweynuhu doorka dhallinyarada iyo haweenka ay xukuumaddiisu ka siisay sidii loo fahamsiin lahaa muhiimadda uu cilmigu leeyahay. Education is the most precious gift anyone, child or adult, man or woman, can be given. Education is the key to personal and national development. The difference between developed and developing countries is basically education and investment in education. That's why my government has spent increasing amounts year after year on education. Madaxweynaha Soomaaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hoggaaminaya ay kaalin muuqata ka qaadatay horumarinta waxbarashada. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inay bilaash ka dhigaan waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu taasi ku macneeyay si ay isula jaanqaadaan dadka danyarta iyo kuwa ladan, isla markaana bulshada Soomaaliland ay u helaan aqoonta qaybaheeda kala duwan. My government has rendered primary education free so that nobody is excluded on the basis of affordability. The quality of education is as important as access. That quality is determined by the quality of the teachers, the quality of the curriculum, and the quality of the teaching facilities and material. This year, we increased the education budget by 12%. And over the last 5 years, by 540%. Today, there are over 1,000 primary and secondary schools in the country attended by nearly 250,000 students. There are three key features of education which must be an integral part of any educational policy. That's access, quality, and skill. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilayo ayaa gabagabadii munaasabaddaasi waxa uga mahadceliyay EU-da ama midowga Yurub, hay-adaha iyo ururada kala duwan ee ka shaqeeyay barnaamijkan horumarinta cilmiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland mudane Cabdillaahi Ibraahin Habane oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyay qorshayaasha dhow ee wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland ay ugu talagashay waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Vocational training programs meelaha laga sameeya waxaa ka fiican institutionalized technical schools si aynu u yeelano siyaasad mid ah iyo manhaj mid ah aynu u yeelano, oo iskuulka gaarka iyo iskuulka dowladdu ay u jaanqaadaan, waayo hadday soo baxdo afkaar kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan ma noqon karno qaran ujeeddo u socda. Marka taasna dhowaan baan soo bandhigi doonaa. Safiirka midowga Yurub ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Carfon, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isna waxa uu ku dheeraaday mashruucan horumarinta cilmiga oo ah wejigii labaad, isla markaana waxa uu tilmaamay ujeeddada uu midowga Yurub ka leeyahay. Waxaanu sheegay in saddexdii sane ugu dambeeyay ay ka wadeen Soomaaliland. It is benefit that 39,000 children in primary and secondary education. There's been further support also to vocational training. And I think over 120 classrooms, 30 schools have been constructed. So we've seen really tangible education.
Mr. Michael Carfon waxa uu kala ku dheereeday doorka uu midowga Yurub ka qaato mashruuc horumarineed ee kala duwan ee kor loogu qaadayo kaabayaasha aqoonta gaar ahaan dadka danyarta wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay mashruucan waxaana sharaxeen sida uu kor ugu qaaday aqoonta u baxa dalkan u soo kacaya iyo barayaashoodaba agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay mashruucan iyo maraaxilkii uu soo maray iyo mahsuulka fiican ee ka soo baxay xafladdaasi waxa iyaguna ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlay hay'adaha iyo urada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland kala shaqeeya horumarinta waxbarashada mashruucan horumarinta cilmiga ee ay maalgelisay iyuuda ama midowga Yurub isla markaana ay la kaashatay wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland ayaa wax weyn ka taray aqoonta u baxa dalkan iyo dadkiisaba u soo kacaya iyo waliba barayaashooda ama macallimiintooda Ahmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi Telefishinka Qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa